waxaan deganaa 12 sano sargaal booliis aan ahay waxaan ku dhaawacmay hawlgal oo qaran anoo baabuur gaadiid af gooyay laga furta raacdaynaya sidaan baan ku noqday arurtoodu 12 sano ay degantahay kuwa ugu dhashay waa joogan dawladdu waxba ima qoon meeshaan ka sugayay inay dibadda ii qaado ama gurmad ii fidiido ayay waxay soo saareen warqada ay leeyihiin meesha hooyga aad ku noolay si degdeg uga bax marka idaacadaha iyo telefishinada iyo madaxweynaha iyo in la gaarsiiyo madaxweynaha si toosa waxaan ula hadlaynaa dadkaanu dadka u barakici oo la kicilahay ama kici karay maahan ama guuri karay waa dad maataa oo islaama oo ciidamadoodii iyo wiilashooda ay ku leedeen furmaha iyo kuwa haddana ay jiraan ayay ka kooban yihiin dadka degan dad oo dhul arxanlaawayaasha u barakici karana maahan marka waxaan madaxweynaha toos uga codsaynaa arintan iyo warqadan waa naga dhaban tahay nugleerkii nugleer si degdeg ah inuu naga soo gaaro arintan cidda danta goonida nagalana oo naga qabto waxaa sheegtay in qaranka aad u soo naafooday bal ka sheekee qaranka ama ciidanka booliiska ka tirsaneed mise ciidanka xoogga dalka ee militariga sidee ku soo gaartay dhibaatadan ciidanka booliiska qaybta daraawiista oo afgooyi ayaan ka tirsanaa ilaa 7 sanana sariirtaanan alla marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo dadka warqadda soo saaray inay dadkan si gooniyo u fiiriyaan oo arrimahaas ay ka fiirsadaan waxaa ugu soo gaaray qarax oo xabadan sabanaa laguga dhufta gaarigii aan watay sidaasaa ragna ugu go-een oo 9 nin ay goobta ku dhimatay aniguna saan aan ku noqday sanadii 18 nin aan ku saarnay 2 nin bisa naga badbaaday meel 3-4 kilomitir afgooy u jirto la yiraahdo doofaar maya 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 afka waxa lagu guraa maana waxaan qabsan kara male gurigan ku nooshahay qoyskaaga ma kula degan ka waranba haa qoyskaygii ilmaha ayaa qayb ka degan qaybna anaan lagu hayaa aad u jeedaan waa ka arrintan ma ka filaysa dowladda soomaaliya oo xubnahaagii naftaadaba bar ka mid ah ku weys halkan kaa barakicis gurmadan ba ka sugayay in dabadda la ii qaaday iyo madaxweyne xasan sheekh inuu fiisa soo saaro oo yiraa ninkaas ha la qaado ee ka filimayn meesha ha la banneeyay inay saa ka dhacdo inta sariirtan jiiftay oo dhibka aan la nooleed oo qaranka kuusoo gaaray dartiis ma jiraa mas-uuliyiin ama ka tirsan booliiska ama dowladda oo kusoo booqatay caafimaadkaaga si ay kugu qabtaan intii aan xanuunsanayd taliyaashii hore codsigaygu waa wada gaaray taliyaha hadda sulub oo jananka hadda la magacaabo maana wixii ka horreeyey warbixinteeda nin walbaana qabiilkaagu ha ku qaado uu warbixin igu soo koobo marka cid gooni waxay qabata ma leh meeshaana iska hadla waad u jeedeen maxaa ka codsanaysaa hadda dhammaan dadka ku daawanaya iyo dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya inay ana si gooni ahayo wax igu qabato dadkan marastaana ay il gooniyo ku fiirido oo hala kiciyo waxaan ahayn ay keento ayaan dowladda soomaaliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka codsaya inta waxaa sheegtay in muddo ku siman 12 sannadood aad degan tahay qoysas kalaa kula degan oo ayagana aada u fara badan maxaa qorsho idin yaala haddii dowladdu ku adkaysato in halkaa idinka barakiciso 4,000 qoysaan ku degannaa waxaan ka badi weynaan sameyhaynaa ilaahu maanjidadka isdhigna annagoo saana iyo annagoo dirirayna intaba intaa inta deganeed qoyskaaga caruurta bar intaan ku dhashay haa haa badanaa intaan ku dhalo 4 canugan ku dhalo oo inta kugu dhalo haa muddadaasna waa deganeed oo 12 misdhays halkan waa laga guurinaya maya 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 marnaba kuma tashan gaar ahaan booliisaana waa lagu raraa iyo midna niyadeedi kuma jirin bilow aadan baan ama rajo dhigayo qofku ma rajo dhigo bilow aadanka waxa weeye hoggaan waad qaban doontaan isleeyahay meeshana waad ka gici doontaa rag iyo rabbiba waa ay maqan yihiin isbitaal ama xarumo caafimaad malagu geeyey ma rajo ma qabtaa in mar kale dib aa u istaagtid maxaa lagu dhahayse isbitaalada ama dhakhaatiirta la kulanta isbitaalada waxay dhaheen waddanka dibaddiisa jarmal ama shiin oo kale meel kasoo kaeda wax lagagama qaban karo xabadaa qoorta iga taagan oo dareemayaasheeda dhan seexday oo kugu jirto weli oo weli igu jirto oo laga bixin marka dowladda waa waxaan rajaynayaa inaan ma rajo dhigayo inaan dib u hana qaaday shaqada bilaabi doono marka dadka 4,000 qoys ee degan
ودد كو فرمان كو مقيين دد كان ان لغا سو غاران مدعوينها كا اجتانا يا ايدنك ادو داير ما كو بير ها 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 ما قد دولدودا لا سو شقيس انت دولدودو محمد سياد بركه دنبيده ميدان لا سو شقيم ما مولا